markabkan oo lagu magacaabo markon oo kamid maraakiibta waaweyn ee badeecadaha u kala qaada caalamka ayaa soo gaaa dekda magaaada berber waaanoqonaa markabka labaad eeugu weyna ee dekda kusoo xidha markabka habeekaaemaga berbersoo gaaay ayaa sidaka badanu oo kontyner oo qeybo kami lagu rogi doono dekda magaaa erber tao a dedu dib usaman oonto adegaaka alad agu a rmen i badcaddadigo dib ogu rari doonowamjk isla markiibana waxaa la bilaabay shaqada rogista badaacadaha kala duwan ee u sido ganacsatada somalilan iyo wadamada jaarka horishiyo maamulaha shirkada dp wldekeda magaalada berbera oo aan wax ka weydiinay markabkani ayaa waxa uu sheegay in markabkani uu yahay kii labaad ee ugu weynaa ee dekedda soo gaadha waa taariikhi in uu yimaado dekedda magaalada berberaa markab noocaana oo badeecado sida taasi oo dekadda magaalada berbera ay marka ugu horreysay ay halkan ku samayn doonto in ay badeecadaha u gudbiso dekadaha kale ee ku yaalla wadamada jaarka amaba waxaa afka qaraad lagu yidhaahdo transhipment waannu soo dhaweyneynaa maraakiibta waaweyn ee noocana haddii aynu dib u noqonno dhirowrig waxaa dekeda magaalada berbere yimid markabki ugu weynaa ee badeecado sida islamarkaasina ahaa maraakiibta waaweyn ee u kala guusha dekadaha caalamka kanina waa kii labaad waxa uu ku yimi markabkani wada shaqayn ay sameeyeen miobmasuuliyiinta gobolka degmada mas-uuliyiinta dekedda iyo weliba mas-uuliyiinta somalilan iyo dbgo

ee dekaduhu ay u isticmaalaan amaba la ydhaahdo trashimanka ay ku samayn doonto dekedda magaalada berbera kadibna badacadaha lagu nasin doono dibda looga rari doono iyadoo loo adeegsanayo dhinaca safarka badda badaacadahaas in ay tegi doonaan dekeda ku yaala waddamada ee jaarka iyo weliba wadamada aasiya dekeda magaalada berbera oo ka mid ah dekedaha waaweyn ee ku yaala wadamadan geeska africa ayaa tallaabo weyn ku tallaabsanaysay sanadadii u dambeeyey iyadoo sidoo kalena wakhtigan ay soo gaarayaan maraakiib waaweyn oo ay ganacsiyada somaalilan iyo weliba dalka etoobia u ranaymanayaan kuwaas oo waxweyn ka bedeli kara dhinaca ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dekeda magaalada berbera wakhtigan dekeda gudaheeda waxaa ka socda rogista markabkan marcon oo isagu sida conteynaro aad u tiro badan waxay sheegtay shirkadda d p woll in lagu rogi doono muddo ka yar afar iyo labaatan saacadood in ka badan ab kuno boqol oo konteynard p w yomaamulka dekadda berbere waxay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan loogu ragi doono badaecaddaasi waxay sidoo kale ay sheegeen in dekadda berbera ay wakhtigan ka mid tahay dekadaha caalamiga ee ay ku soo xidhan karaan maraakiibta waaweyn ee caalamka u kala gooshay badaecadaha qaada ee ay ka mid yihiin maraakiibta loo yaqaano mother shibka dkaar cabdiramaan maxamuud